waxaa golaha wakiilada Puntland u qabsomay fadhiga 12-aad kala fadhiga 8-aad ee golaha wakiilada maamulkaasi oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehlinayaan gudoomiye ku xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan iyo gudoomiye ku xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Fadhiga maanta waxaa soo xaadiray 36 xildhibaan, waxaana ajendaha fadhigu ahaa ka doodiska wax ka beddelka xeerka xafiiska garyaqaanka guud ee goluhu ku sameeyeen akhriska 3-aad kadib markii guddiga shuruuduhu cadaaladda arrimaha diinta iyo dastuurka ku sameeyeen wax ka beddel iyo gaabis iyaga oo golaha la wadaagay warbixintooda la xiriirta wax ka beddelka xeerka. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa qodob-qodob ugu dooday sida waafaqsan dastuurka Puntland, waxaana kulanka soo xiray gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Madax bannaanida xafiiska, xafiisku sidiisa waxaan uga jeednay erega isaga wasaarad ma hoostago, laakiin wuxuu hoostagaa madaxtooyada. Hay-ado fara badan oo la jira la midana waa jiraan sida hay-adda Hadmo. Xafiiskan marka ma aha xafiis dastuur iyo dastuurku madax bannaani gaara siiyey hay-adaha ee golaha wakiiladu ay madax bannaanida siiyaana xasaanada siiyaana waxay ku xusan tahay dastuurkay ku xusan tahay. Awoodihiisu qodobka 64-aad ayaa maaragtay si fiican u faahfaahinaya. Marka fakrada 10-aad waxay leedahay ansixinta diidmada howlwadeennada golaha fulinta ee xasaanadsiinta u baahan ku jira qodobada madaxa bannaanida oo gariiqaanka guud ah. Marka taasna waxaan ku siin garanayaa mudanayaasha ugu horreeyey Caawil iyo Axmed Baa, waxaan ku siin garanayaa Fuaad iyo waxaan ku siin garanayaa iyo Axmed. Waxaan siin garanayaa mudanayaashii ugu horreeyey. Waa sax, waa qayru dastuuri, dastuurka meelna kagama qoran gariiqaanka guud. Farqada qodobka 70-aad iyo 71-aad. Marka maanta waa inay yara seegtay fadhigu, maanta waa inoo xidhayay, waa inoo yabiri subax salaam. Griye Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City.